بسم الله تليا عيدنك دولك حوق دولك سوماليا تليا عيدنك عركة تليا شغيبها وقامدة تليسك قود تليا شا كل يدها يدوكسي يدها تليا شا قوتوينك أبندوليا شوضا تليا شا أورهضا كوحيقين نضوضا دمان سراكيشا قيمها بضن هل كان قصوغن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحمد اسكال الله سبحانه وتعالى او انو سورتغل يمانتي انان هلكان اسوغ نيمادو سراكيش قيمها بدن عيدنك خوغا دلكا سومالييد اي هلكان فديسا عيدنك خوغا دلكا سومالييد واخ كوما قبا كاريو غروبه يا كوخا غارا اني دبدا اي لا غلا اركتيا غارا ان اي راعان واخبا كوما قبا كران عيدنك خوغا دلكا سومالييد اي غود هان عيدمدا قلب كسيغا waxay wax ku qaba karaan isku duubni waxay wax ku qaba karaan isku xirnaan waxay wax ku qaba karaan iska warheyn waxay wax ku qaba karaan iswareysi iyo in aanay ka leexan kaalinta haqa ku ah oo ay shala u dhaarteen hadii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awooda ciidanka waxa imaanaya in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn hadda itimaada inaan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn waxa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan hadii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaan waxa imaanaysa laba isku soo laabta inay san dhicin taasna nolosha ka dambeysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalad u tiin waana soo aragna waaraba marka aniga taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba damaan tiin bay idin day doona isxugwareysiga iyo wax aragtii ah oo islaafsanaysan haday jiraan iyo hoggaamada taliska guud in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo kamida darajada uu doonayo halahaado fariisto fikiro fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqaddas ku tahay isagoo fiirinaya dhaartii uu shalay u dhaartay dareeska uu u gashaday dibaatada ugu soo maray saaxiibadii faraha badnay ee kala duunaa ee anagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay iyo kuwa kale u dhaawacmay guriyaha jiifa oo lixdooda lixaad ku way waaraba marka anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka uu doono ha joogo meesha uu doono ha joogo in la galo heegan buuxa oo dhameystiran oo lagu sugnanaayo goobaha shaqada iyo xirooyinka ciidanku ay leeyihiin dhinac walba ay tahay in diyaar laga ahanayo sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan awooda ciidanka inay kala qaybiyaan kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan wax kasta oo keeni kara waxaan u baahanahay inaga fogaan inaan iska ilaalino meel iska dhigno taas ayaana inoo suurta gelinaysa wixii aan u dhaaranay in aan fulino hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale mid kale oo meel kale jiro aan fadhin hadduu ka leexdo wadadii ay ahayd inuu maro wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo asaguna inuu wadadi maro wuxuu sababayaa mid kale inuu maro waxay noqonaysaa marka xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa aakhirkana sababa meeshaad ku dhiman lahayd ama meeshaan ku dhiman lahayd waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalino wixii aan shalay u dhaaranay inaan ilaalino wadajirka umadeena inaan ilaalino kalsoonida bulshadeena nagu qaba iyo qiimiga dariiska uu lahaa isku xirnaan inaan muujino taas ayaan wax ku qaba karnaa taliya jira taliya xigeena jira taliya ciidan dhula jira taliya ku xigeen ciidan dhula jira taliya ciidan cira jira taliya ciidan bada jira taliya qayb ya jira taliya guutayaal hoggaamo dhammaan dadkaas oo dhan laakiin ogaada qof kaligii gaar wuxuu qaba kara ma jiraa
يا مسؤوليتي أن دمانت إن شاء الله أدارني تالي يا تالي حجاني يا تالي نوع إذا يا تالي قيب كلي قار قار ما أوفلي كران نو